isagoo ka taagan fariis magaalihii caasimadda kana oo dulbabanaya calankeena cawaare ayuu u dhameey dayac sida muuqata dawladdii taagta ee ku ogtahay oo uusan kali ku ahayn. Waa hubaal in dhismayaasha dhaadheer ee ku muuqanaya maalintii kolkaad Muqdisho dusha sare ka egto ay muujinayaan horumarka iyo dib u dhiskeeda, balse ma ogtahay in magaalada sidaas ah ay habeenkii tahay mugdi meel muddo ka hor ay ka timid ku socotaa. Qaybo badan oo ka mid a waddada Maka Almukarama, guud ahaan waddooyinka wadnaha, soddonka, warshadaha iyo laamiyada isku xira isgoysyada caasimadda ayaysan dhammaantoodba ka shaqaynin nalalka tamarta ilayska cadceedda ku shaqeeya ee loo yaqaano soolarka. Waxaan taaganahay mid ka mid a waddooyinka halbowlaha ah ee ku yaalla magaalada caasimaddaahi ee Muqdisho. Halkan ganacsigii iyo isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha ee ka jiray waxaa yareeyey oo hakad geliyey xilliyadan oo ay tahay xilli fiid hore ah leerarkii ilayska cadceedda ku shaqaynayay ee halkan ka taagnaa oo dhammaantood wada damay. Qaar batarigii ayaa lagala baxay, qaar horaa loo qirxiyey, qaarna iyagoo la ifsan karo ayay booraysteen. Waana duruufo xal loo heli karay, kuna soo biyo shubanaya in maamulka gobolka Banaadir uu ka gaabiyey dayactirka iyo ilaalinta leerarka oo magaalada iyo bulshada ku noolba u ah lagama maarmaan baahi weyn ay u qabaan. Dayactir beddelkii iyagoo dansan ayaa lacag laga sameeyaa oo shirkada ganacsi ayaa loogu dhejiyey boorar xayeysiimo ah. Cabdifataax Xaaji Maxamed oo ka mid ah ganacsatada ay arrintan saamaysay ganacsigooda ayaa fariintan u diray dowladda hoose ee Xamar oo canshuur bil walba ka qaada. cilada naga haysata ganacsiga sida hadda dareemaysiin eriyadan aan joogno waxaa dansan soolaradii magaalada. Hadda meeshan aan taagana dhowr soolaraa suran waa dareemi kartaan way dansan yihiin. Waxaad dareemay ciddii surtay oo ah maamulka gobolka maalintii ay surtay inay nagu dambaysay mar dambe nagu soo naqan ayna u baahan yihiin dayactir. Maamulka gobolka waxaan ku wargelinaynaa in oo isla xisaabta la yimaado si oo iftiinka magaalada usoo noqdo. Caasimadda dalka haddee mugdi tahay, gobollada maxaa maleyaysa adiga ruuxaada? Aniga idinla hadlayo hadeertaan waxaa ahay maamulaha ganacsigan sida loo ogsoo ganacsiyada waxaa loo gooyaa shatiya loo gooyaa, canshuurna waa laga qaadaa. Haddana nooma muuqato waxna lagu qabto canshuurtaas iyo shatiyaas wixna laga qaada. Wax walba u baahanno jawaabkeena ka maamulnaa, nalka jawaabkeena ka daaranaa, hawahay nadaafadda anaga iska qabanno, wax walba jawaabkeena ka qabanaa. Marka maamulka waxaa ogeysiiyeynaa gaar ahaan gobolka xuquuqda ay nagu lahaayeen annaga waa naga heleen, annagana aan ka helna mid ayaga ku laheen. Mugdiga ka dhashay dayactir la'aanta baalayaasha ilayska cadceedda ku shaqeeya ee soolarka waxa ay sababeen kororka amni darrada caasimadda ka jirta sida dhaca iyo dhibaatooyinka kale sida ay sheegayaan qaar ka mid a bulshada ku nool degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir oo la hadlay Universal TV. Waa dareemi karaa meel iftiin la'aan aha ama meel madow ah dhibaatada ay leedahay. Sidoo marka la fiiriyo caasimaddii oo ah fayska koowaad ama wejiga koowaad ee waddanka, marka dhibaatooyinka ay leedahay wax la soo koobi kara ma aha. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah ganacsiga oo kale inuu horay u xidhmo oo kaleete uuna sii shaqaynin. Waxaa ka mid oo kaleete waxyaalo badan oo nabadgelyo darada ka qayb qaadan kara sida tuugada oo kaleete, cid kastoo dhib geysataa inay u fududahay inay baxsato, inay cid kasta oo dhib wadaayay ay u fududaynayso madowga magaalada. Walaalayaalka waa dhibaato aad kasoo bilaa walaa ex control ilaa sii dukey wax daaran oo soolaraya hal iyo laba laga yaabaa oo inaa koronto ka tageen. Dhibaatada korontada hadday baxda waxa laga yaaba mugdina wadaas dheer in mugdina qataa laga yaabaa meel lama rabo. Maxaa saameyn oo ka dhashay marka? Wallahi cabsiyaa ku jirto macnaha waa lagu dhaca dukoon soolarka duwa duwsan yahay mugdi waayo oo lagu dhaca amaano saacad. Wallahi dhibeen ugu taa meesha habeenkii buma ku dhici jirna waa iska baashaal jirne magaalkaan noo shidnaa jira habeenkii marka hadda seelo oo nalalkan la waayin eberuu noqday magaalka ma beelaal iska qaadaa eberuu noqday idinka saddex saac waxay ku bilaawdeen eberuu noqaa magaalkan. Wallahi wax badanaa u dhexeeyo wallahi eber waa la iska baashaal jirne laamigan waa iska raaxsi jirne magaalkiina mari jirna hadda laakiin dhibeen ugu taha meeshaan qof mar karta male hadhow ta haddee nalalkan la damiyo nalalkaas dimaana wax oonu hagaagaa malaaday. Xaqiiqatan cadceedda soolarka cadceedda ku shaqeynaya faa'iido badan oo bulshada u hayay hase ahaatee hadda waxaa muddaaba yacni inaan interest badan aan la siinaynin iska dhaaf magaaladii hore oo ah xataa awalba aan lagu hamanayn in dowladdu inaysa jirto waxaa ka daraba midii hadda magaalada aheed oo aad taxtaaganna ah tii dabka shaqaalaha aaba shaqaynayninba soolaradeeda marka waxaad dareemaysaa xoogaa dayac dhankaas inuu jiro ama responsibilityas dadkii iska lahaa inaysan isasaarinin waajib badan. Hirgelintoodu waxa ay ahayd tillaabo farax gelisay bulshada caasimadda oo muunadii magaalada ayaa muuqatay mugdigiina ka baxday. Maamulka gobolka Banaadir oo uu xilligaas guddoomiye u ahaa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ay gacan siisay dowladda Norway ayaana hirgeliyey bilowgoodii. Laakiin ku dhawaad 12 sano kadib, gaabis iyo la xisaabtan la'aanta ciddii shaqada ku lahayd ayaa sababtay
إن ميلا بدن أو مجال ده أي كدمان يدا أوسن موقن دادال دولة دهوسة أي دب أقود داريسو نرالكاسي محمد إلا يونيفرسال تي في مقدش.